saacadda geeska afrika bari waa 12:00 barkii habeennimo oo goa caasimadda Soomaaliland. Waxaan warbixin idin ka diyaarinay diyaargarowga ciidda, iyadoo weliba ay magaalada ay suuqeeda iyo weliba laamiyadeeda waaweyn ay aad u jamiin. Waxaan ku dhex jirnaa bacdayaasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn oo ahayn. Waxaan warbixin rasmi idin ka diyaarinay bari sida loogu diyaargaroobay diyaargarowga ciidda. Warbixin kooban ayaan idin ka haynaa. wallaahi meherada iyo kabahan iibin arto suuqa iyo magaalada mar wax la qabnaa. Marka run ahaantii waxyaabahaanu dareemayno, aan aad u sii dareemayno, waxaa ka mid a saadii oo dadka isku yar aad isugu xannibanay soo maad garan, oo xitaa dadka qaarkood ay kaashkii qaldayaan, oo ay mararka qaarkood halkad ka doonaysa 220,000 ku dirayaan soo maad garan. Marka waxyaabahaasaan horta la kulanay, kaashku meeda laftigiisa waanu qaadanaynaa, laakiin dadkiiba waxaan ku yidhi haddana lacagtii doolarka hayda noo dhiban ku doonaya haddana doolar isaad loogu diro. Horta wixii lanaga filayay baanu keennoo dharkii cusbaa iyo modeladii dambe ee la jaanqaaday 2019 iyo caalamkaba. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa bahaweynta, weliba anagu dee dhallinyaradan aad ugu sii adeegnaa. Marka dhallinyarada waxaan ugu bishaaraynaa laba sifo: qiimo jaban, ma garateen, qiimo jaban oo aan eriyeyn maadaama aan ognahay xaalada dalku sugan yahay, iyo allahumma salli ala maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa shacabkayga reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay alxamdulilah, anugu waxaan haystaa kaaryoonaha yar ee ciyaalku waxay ku ciyaareen, sida diyaaradaha kalluun soconaya, allahumma salli ala maxamed, shimbirahan yarra ciyaaraya. Waxaan horta leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u sheegayaa shacabkayga inaan aad ugu faraxsannay kolley, waxaanu iibinno ee nalaga iibsanaya macaamiisheeda ee naga iibsan. Waan dadkii waan uhaynaa dharkii, waanu keennay, waa diyaarna waanu nahay dadka inaan dhar jaban ka iibino. Way bacalihiina muxuu ka duwayaa bacalayaasha kale aad ugu sheegaysa macaamiisheena? Kolley anagu waxaana leedhaha hooyo, waxaanunay wajahada hore bacadla u ahayn. Marka kolley dadka gudaha ka soo baxa waxayna dhahdaan waa ka jabantiin gudaha, marka saasaan kaga fiicannay baadlayaasha kale ee aanu dhiga. Cali Cabdijamacan Qamacir iyo Maxamed Amiin, Muqabaxya, Badcas TV, Hargeysa.